بسم الله الرحمن الرحيم قلب wanaagsan waxaan galaynaa kitaabul xajri waxaa laga wadaa qofka oo xoolihiisa aan xor u ahayn oo xorriyadaas laga qaado xoolihii waxaa la gelinayaa gacan kale waxa uu uga baahan yahay baana laga siinayaa oo noloshiisa asaasiga ah quseeyo laakiin tasarrufaadka iyo inuu asaga maamulo siduu doono ka yeelo waa laga kor qaadayaa فصل والحجر على 6 حكم كاس مركا حجرiga ah 6 qolo ku dhacaa qolada ugu horeysa waa caruurta yaryar oo markaas aan gaarin awood ay mas'uuliyadda xoolahooda ku maamulaan waxay marka koraysaa mas'uuliyadda hantida qofka caruurta wakiilka ka ah ama loo dardaarmay labada qolaa iskale hadii labada la waayo waxay u wareegaysaa magaalada xukunka haysto yacni dadka markaa arriminaya ayay caruurtaas xoolahooda la wareegi wixii biil iyo nafaqeyn way u baahan yihiin way ka siinayaan inta ay ka qaangaarayaan way u ilaalinayaan laakiin waxa laga baqayaa inuu dayacaad ku imaado oo caruurta ayaga ay hantida iskaga dheelaan ama la khiyaameeyo oo dad kale caruurta hantida ay ka dhacaan ama ay ka sirtaan sidaas daraadeed caruurta waxaa ku dhacaya xajriga waxaa kale oo ku dhacaya xajrigu almajnuun midka waalan qofka waalan hantidiisa waa in la wareejiyaa oo qof markaa ehel dhow ah oo aamin ah uu u hayaa laakiin haddii asaga lagu daayo oo asagaa leh la dhaho waxaa ku imaanayso in hantidaasi ay baaba'do ama ay burburto marka waxaa la geliyay xajri oo waa in la helaa cid wakiilka ah qof waalan wax ma iibin karo qof waalan heshiis ma geli karo haddii qof waalan lacag haysto uu ku imaado wax kaa iibsado waxaa laga yaabaa waxa aad gadi jirtay iyo waxa uu asaga wato inay kala badan tahay qofkii aan ilaahay ka cabsanaynin uu dhacaya marka wixii uu qofka waalan gado waa laga daba tagi karaa oo waxa kugu filan in lagu dhaho qofkan waa waalan yahay xoolihii waa inaad halkaa dhigtaa sababtoo ah xajri buu ku jiraa qofkan xoolihiisii gacan kale la geliyay marka tasarrufaadan uma furno lambarka 3 almubadiru waa qofka dhimanka ah haddii qofkaasi uu hanti leeyahay laga yaabo inuu dhaxal ahaan ku helay ama si uu ilaahay ku siiyay qofkaasi hantidiisa gacantiisa waa in laga wareejiyaa tasarrufaadka waa ka xiran yahay xajri baa saaran cid kala wakiil ka noqonaysa oo u ilaalinaysa xoolihiisa oo asaga ka xanaaneynaysa oo waxaa laga baqayaa in xoolaha iskaga dheelo maadaama uusan wax aad u kala garanaynin lambarka 4 walmuflisu waa kan ceyrta ah ee deymaha saaran yihiin ceyr caadi ahna ma ahee waa qof shaqeeya oo hanti haya markaa laakiin hantida uu hayo iyo deynta lagu leeyahay baa deyntu badan tahay dadkii uu deynta ka qaadayna wuu diiday haddii markay dadkaas dacwoodaan way maxkamad tagaan waxaa bannaan in xajri lagu sameeyo oo qofka hantida gacantiisa laga wareejiyo tasarrufaadka laga xiro dadkii lahaa ee uu ka soo deynsaday uu diidayna in percentage loogu qaybiyo maadaama ay deyntii xoolaha deynta badan tahay siday u kala lambar badnaayeen baa percentage loogu dhufan marka asaga xoolahana xajriga laga saaray laakiin haddii uu duurkiisa u kaco oo uu helo cid kale oo maqraabo noqota ama asxaab uu lahaa ahaata wax caawiyo oo deyn iyo deeq waxay siiyaanba uu wax ku qabsado hadduu helo waxa kale ma saameynayso kaliya waxa ka xirmanaya waa wixii markaa uu hayay ee loogu tagay lambarka 5 walmariid waa midka jiran almakhuuf ee loo baqayo calayhi korkiisa jiradan haysa wuxuu u muuqdaa inuu ka kacaynin waa qof sida malada ay u badan tahay astaamihii geerida ay ka muuqdaan oo yacni maral dhameystay amaba maralkiisa iyo xanuunka uu markaa qabo loo malaynayo miduu ka kacay inuusan ahayn sidaas daraadeed kaasoo kalena waxaa la yiri xajriga qabanayo
oo xoolihiisa fiima zaada calaa thuluthi 3 meelood meel wixii ka bata waa la xajrinayaa. sababtoo ah qofka waxaa la diidayaa inuu waqtigaasi xoolaha qaybiyo oo uu dhaho intaa hebel hala siiyo, intaa kan hala yeelo, intaa aniga hala ii sadaqeeyo. mar buu fursaddaa haystay waa markuu caadiga ahaa, laakiin maadaama ay geeridiisii astaamaheedii dul joogaan, hadda xoolahan asaga awood uma laha. thuluth buu awalba ku lahaan lahaa, thuluthkii unbuu haddana uu leeyahay. yacni qofka markuu dhiman rabo ama markuu dardaarmayo oo kale, thuluth buu dardaarmi karaa oo isaga xaq u leeyahay. inta kale ma qusayso, inta kale dad baa lahoo ilaahay siiyey, dhaxalka allah qaybiyey, hawl adiga kuu taalla ma aha. waxaad kusoo cidiyey jabtay oo dhan thuluth baad ku leedahay oo aad dardaarmi kartaa ama aad sadaqaysan kartaa. marka qofkaas mariidka ah thuluthkii unbaa u banaanay, inta kale waa in laga celiyaa. wuxuu nabiga yiri sallallahu calayhi wasallam, qofka markuu dhinto inuu wax oga tagaa dhaanto inuu ayagoo baahan oo waxay qaadaan la uu dhaafo. sidoo kale waxaa laga yaabaa qofka caruurtiisa inuu kala jecel yahay ama xaasaskiisa inuu kala jecel yahay oo bahdii u roonayd inuu xoolaha u badiyo uu rabo. marka qofkaa jiran asagana waa in wixii thuluth ka badan laga celiyaa. lambarka ugu dambeeya walcabdu waa qofka addoonka ah, alladii addoonkaasoo lam yu'dan aan loo idmin fi tijaarati inuu ganacsado ama inuu xoolo sameeyo sayidkiisa uusan u fasixin. marka lambarkan 6 sayidka yaa loo eegayaa xaqiisa. sidaas darteed baa addoonkii fasax loogu xiray inuu sayidkiisa kasoo helo. lambarka 5 qofka jiran xuquuqdii ehelkiisa ku lahaayeen baa la ilaalinayaa. kii mufliska ahaana dadkii deynta ku yeeshay xaqoodii si loo helaa xoolihiisi loogu diiday. 3daas qolo marka xaqa dad kalaa leh ayaga xajriga lagu geliyey. 3dii u koreysay ilmaha yar iyo qofka dhimanka iyo midka waalan iyo kala ahaana kuwaana ayaga lagu ilaalinayaa xuquuqdoodii inaysan ka dayacmin ama aan laga dhicin. sidaa darteed baa tasarrufka loogu diiday oo xoolaha xajri loo geliyey.